wanaagsan daawadayaal, idin hantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo alaaba uga baroteen TV-ga Universal goorahan oo kale. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha caawa waxaa si talanteela idin kusoo wada jeedin doonaa anigoo Ibraahim Cumar Baafe oo ku sugan studiaha koowaad ee magaalada London, iyo weliba iyo anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, waana barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha iyo weliba dhambaalada kala gedisan. Barnaamijkan sida uu Baafaba sheegay, caawa waa talantaali. Haye Baafo. Waa tahay Sagal, aad baad u mahadsan tahay. Halka aad weli naga daawanaysaanna waa studiaha magaalada London ee Universal TV, iyadoo studiaha kale magaalada Hargeysana ay ku sugan tahay wariye Sagal Mustafa Xasan Nuur, ayana caawa barnaamijka si talanteele iyo la daadihinaysa. Barnaamijkan dalabaadka iyo salaamaha oo uu telefishinka caalamiga ee Universal uu fursad u siiyey dhammaanba daawadayaashiisa kala duwan ee degan adduunka daafihiisa si ay ugu gudbiyaan ehladooda, qaraabadooda, iyo weliba asxaabtooda, iyo weliba cid kastoo jecel yihiin dhambaalada kala gedisan, hadday noqoto dhinaca meherada, aroosyada, iyo weliba dhalashooyinka inta cusub ee dunida kusoo biirtay waa inta dhalatay. Dabcan waxaan ka maqnaan doonin badweyntii heesaha ama kaalmihii suugaanta aan idinku tala galay, maadaamoon idinka soo kala gudbinayno magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada London, aniga iyo Ibraahim Cumar Baafo. Waxaan jecelahay furitaanka heesta koowaad in aan idin soo gudbinno Saalim Siciid Saalim iyo weliba Maryan Naasir. Dhammaantiinba daawasho haboon. Yeah.
تهي طبعا هستاسي وحاسي ودجر وقاضي اما سي تالنتيليا سالم سعيد سالم يولي با مرين ناصر وحنا يهد اريدي دكتور راف الله ونحرستي وحيد حسوستي فنانكي عانكا هستان اسكالا كوكي هوري وكيلر وحقاق دا وضيال ان مركنا تشلعنو دنكا قرالة دا نسو قاريا اي نغسو قاريا ايميلة دا كلدوان اي دافاه الدوني دا لغسو ديريو warqadan markan aan ku bilaabo waa hambalye meher waan waxa diraya abu xasan jaama cali iyo hooyo khadija maxamed ismaan iyo carurtooda oo kala ah nimca maxamed ismaan iyo cabdi fataax maxamed ismaan iyo ismaan maxamed ismaan iyo khadra maxamed ismaan ismaaciil maxamed ismaan iyo waliba seyna maxamed ismaan dhammaantoodna waxay tahniyad kal iyo laabilay naga gaarsiiya muna maxamed ismaan iyo cabdi fataax cali ismaan oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada hargeysa waxaanay leeyihiin noqda kuwii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo isla markaasina kala kulma reyn aamiin allaha aqbalo waa tahay sagaley waxaan halkan ku hayaa iyana warqad email ah oo ay noo soo direen aabe maxamed jaalle hooyo deynabo isxaaq cali faysal maxamed jaalle cabdiraxmaan maxamed jaalle nuurto maxamed jaalle iyo weliba duniya maxamed jaalle dhammaan reer maxamed jaalle iyo asxaabtan waxaa halkan ugu tahniyadeynayaan mawliid maxamed jaalle iyo mulki haaruun cali oo aqalgalkooda uu ka dhacay
magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxaana leeyihiin isku waara oo kala hela oo wad qaar qabeenagan waxaan leenahay aamiin reerkii isku waara oo weligood aan kala tagin isku gabooba alhaydan ka dhigo warqadan kala waa hambalyo dhalasho wacan waxaan inaga soo gaadhay dhammaanba fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa iyo waliba dhammaanba wariyaasha iyo asxaab kala duwan oo aad u tiro badan isla markaasina halkan aan lagu soo koobi karin iyo waliba aan israacina dhammaanba shaqaalaha Universal TV ee magaalada Hargeysa oo anigu ugu horeeyo waxaan tahniyad kal iyo laabo u direynaa isla markaasina aanu dhalasho farxad leh u direynaa fanaanada caanka ah ubax daahir ibraahim ubax fahmo iyo yuusuf sheekh muumin sumxaayo oo gabadha ugu dhalatay magaalada hargeysa gabadhaasi oo loo bixiyey amiira amiira ay soo kor oo soo barbaar noqotay dalkeeda dadkeeda iyo weliba diinteeda anfacda aamiin allah ha aqbalo waxaan jecelahay daawadayaal in aan markan idiin soo qabano hees kale oo aan jecelahay in aad nagula raaxaysataan waa fanaanada igraan caraale iyo weliba cabdi holan heestana waxaa la yidhaa xasil nala daawada daawasha haboon وحسوس
وحقاق انتاسي اينو كغدنا صنو دينا عا وراقها بلوحان جعالي بافو اناد مركان انوسو قبطو دينا عا تلافن ندا ايو ولي بخدكو غو هرية واتهاي سغلاد بادو ما سنتهاي بلهد وحان جعالي انان جلاعو حقي تلافن ندا بلغدكو غو هرية هلو هلو سلام عليكم وعليكم سلام ستلا بركات مغا اولل ولان هندالا يدادا هندالا كي نوسو عسا لندن ولالو واتهاي لندن حافظة وحان كالك سوغراع يا هلن دي حافظة ودري أدود ما سنتا هندو كسو دوا برامشكا ميزيكا يا سلامها وحان فلايا قفكي غورو يدن صوع باتهاي كورن ياد عشان هاكن كسرانت والله إبراهيم عاو أدبان غفر حسنا هاي هوري مركي يرسل قادي أدقو تشوغ لندن إيو saga mustafa xasan oo joogta magaalada hargeysa ee Soomaaliland maana aad baan ugu faraxsanahay caawa salaamaha aad wada jirka ku soo deynaysaan waxaan aniguna waa kaaga mahadcelinayna sida aad nala soo xiriiray Ibraahim aniga fasadka ka saydiisan yahay horta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo intan habarka oo haysta mustafa xasan oo bisha koodeedii lagu meherkeedii ka dhacay magaalada hargeysa ayaa waxa la leeyahay habar isaga leh han noqdo arooskaaga insha Allah oo kii lagu waaro iyada ku bilaawday hambalyeeyaa iya walaal iyada ku bilaawday hambalyeeyada ha sagal aad baan u jecelahay because inaan qaaliyo marka waxaan leeyahay habar insha Allah billahi kariim arooskiina ha noqdo kii lagu waaro aad baan ugu hambalyeeyay sagal iyo odageeda waaye sagal intaas markaad ugu baxday hambalyeeyada ayaa jecelsha markii aad aad u Ibraahim adiguna sidoo kale waan ku salaamayaa waxaan salaamayaa maalin dawladda hakeysa ka soo noqday dadkii igu soo dhaweeyay halkaas aad baan wada salaamayaa waxaan salaamayaa saaxiibaday umul khayr axmed khaawi oo yidhaahda dubay aad igu soo dhaweysay saaxiibaday aad u jeclaayaan salaamayaa wadada khadra xasan baan salaamayaa aabay abd cali walaalkay cali abd cali cali booskaad baan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteyda oo dhan baafoon anigoo dee halkan ku soo koobay hindaay ahayd iyada ka soo hadlaysay xafad ka mid ah xafadaha magaalada London barnaamijkuna waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha bal markana halo salaamu alaykum alaykum salaam raxmaan magaca walaal magacayga farxiin shuuro هاي فرحية لك كسول لسا وحانك سو هدلاي لندن وات هاي لندن حافظة حافظة هارو رودك اوكي فرحية كسو بيو برامشكا يونيفرسل يو برامشكي ميزيقا يسلامها يا جعشا انا لكن كسلان تعاوة هارت مركا وغورا سبحانو هم بلينا يا اديقا ايو ان ساقا هاي يبين كوكا لجوغا لو ودن واقرتي وحانك لو هلكن كسلام يا فاملي قيو ودن ريال شورو النور ريال حاج محمد جران بهي أيدي سفير محمد وجوغان بيدبا هفري رياشي إذا دمان ولا عليه دمان وحكوا هالكان أوغهم بليين يا إن ريال عبد الله جون ريال أحمد نور ويلكو ذاكو أقل قلي وردن كتليانيقا مومن عبد الله جون يهان عثمان معاني إن وحنكروا هم بليين يا إن موسعون شي تفو يو آمين أحمد صوفي ويغانا ما لبقى بادك اوكالان بلوانا سمسوا اسكجران واين بغن هاي واتا هاي كانت بدين هين هاي مركا دور فمل يو غورسدي ولا على هيغا وحان كلو هم بلوانا يا فرحي محمد علي فرحي كانجري وقبط دي هذا الليل عمر أفقال وأيدنا قبر وقبط مغالا ذا مقدشو قارهان وابري ilaa hadda magac gabadh loo bixilay ma soo sheegin waa tahay in waxan kale u hambalyeynaya aan maxaa jecelaynaa inaa u bixiso dabcan hadii aad taqaanid ma sha Allah hadii ay magacii cusub iska jiraan ma waxaan horeyada farxiil yaraa tiraa ma farxiya lagu yiraa farxi kale ma bixin lahayn ma yaa uma bixin lahayn inkastoo ay gabadha yeyd baad farxiye ay tahay aniga aan farxiye ahay marka macquul in loo bixiyana ayayda ugu horeysa gabadha uu noqoto waa ay farxiin xan cali kaan gari waa tahay waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasaare maxamed cabdimaaya nariif koonsal cali cumar ayaan xuseen habreer yuusuf cali nuur maliina fey waxaan kaloo salaamayaa xasan culow saafi muriidi jiji muriidi oo kala jooga iyagana holland iyo america هذا سحبته يبدين كله إن شاء الله. وأي أبد ما سنتها. طبعا حاجة تلفونك كم سو كوب كرتيس إذا إيه موقت أبد ما سنتها. هل كاد ولي نقد دعوان إنسانة واستوديوها مقالة في لندن يونيفرسال تي في يلا استوديوها كلام مقالة في هرج السنة يكون سكان تاي وري السجل مصطفى حسن نور وينا عاوي برامج كا ستة لنتيلي يلا دادي هنا إنسان.
هدي عاد جعش هين عاد كغيب غادة تو برامش كاو حاد نقصو الكرتات تلفنا ذا الشاشة دا يدي كغن مقدا حقا قرى لذا نوحاد نقصو دير كرتان تكس ماسي جدا نمبرادو دا هالكاسي كوكوريين عديقو كوهر مرسيني افر تيري يونيف دابدين فرينتا دا دربابو حاد كارك دونتا قرى لكا قد كحيقانو قد بساقلين تان عديقو كسو آدين هلو هلو باسو سلام عليكم عليكم السلام إبراهيم وعليكم السلام يا أولاد والله الفوزية يسمع عشبة ليلة مقالة ربنا بانك صعب ليلة حفظة تتنهام إبراهيم واتهي فوزية هي كسو دوي برامشكا وعليكم السلام دوي سانكي إبراهيم عاد بانك السلامي عاديق إيساق المصطفى حسن نور وحالي congratulations المهر كيدا قول إحنا بضان فوزية هذا كفا إذي سنة برامشكا ميزيكا السلامها عاوة إياد جعشان عالكن واتهني إذي سان بعد سلانتا وحان شألة إبراهين إنا مالكن كالسلامو هندا عبد علي المحان كنا عديد أساقل علي كوبد عالو عرفة سيادة هورية عاوة أوباح عذر دوفو سيادة هورية عدور طيدة هودن هباق هدى يهناد إيو فاملي عالو السمقوليد iyo xaasiskooda iyo hablahaas meel kasta joogan ilmo abaado oo dhan iyo family-geyga ayaa Saciid iyo odageeda Xasan Bayle iyo adeertiisa iyo Nadaara iyo maxaa ku dhahdaayay shaqaalaha University TV abdu masataay inagana waa ka gudoonay salaantaada mid la mid ah hada ku soo masiibay dadkii ma jiraa rabto aanu waan saamay gobolkan ka imid Rastuk bergaya lah kasus terakhir. Ha, abdi sini ayah ugu hafiz itu kan sama yo. Maka Adban izin an Adban masih sini. Thank you very much Brian. Wah, ya masih tak fuzia. Hal ke aduli naga dawan isana wa TV ga alam ga universal studio isama ga alada London iyo waliba barnaamijki music ga salaamaha oo goorahan oo kala doga Britain inay idin kaga soo baahinay studio heena magaalada London dhamaan caawa barnaamijka wa talentel waxana idin wada daadinaya aniga Ibrahim Umar Baafay iyo waliba Sagal Mustafa Xasan Nuur oo yana ku sugan magaalada Hargeysa waxa markana qadka telefoonka si toos ah ugu jirta Caanab Ismaaciil Jaamaco iyadu kamid ah fanaaniinta reer Djibouti laakiin ku sugan magaalada London aan hawo wanaagsan Caanab hawo wanaagsan baaxe aan ku soo dhawaa barnaamijka muusiga ee salaamaha aad iyo aad baan maasan tahay waan ku dhawahay waan salaamayaa waxa uu ka gudoonay aniga iyo sagalba aan Caanab waxaan jeclahay anigaa maadaama adigu aad kamid tahay fanaaniinta reer Djibouti isla markaana aad ku nooshahay magaalada London dabcan waxaan inta badan aad qaadaa heeso wadaniya kuwa oo jacayl ah iyo kuwa talanteel ah aad adiga iyo fanaaniinta qaar isla qaadaan salaad aan u soo qaato heesta adiga iyo qoomaal wada qaada magaalada horta heesta ayda dalsan heestan dalsan iyo iskala mirahada mirahada waxa leh abwaanka la yaalo waxaad weeran tahay marka heestani ma jacayl baa mise waa ma heestani dadku aad bay ugu wareereen ma faahfaahin kartaa wallahi heesku waxa weeyaan wiil tagaya wadankii oo gabadh raba inuu mahayda guursado oo jacayl marka gabadhii waxay ugu jawaabaysaa wadankiiba waa adigan arkayo oo burbur baa ka jira deguurna waxa nafsada ma hayaaba ma jirto aanba ma garanaysaa niyadu ma hayo marka waxaan rabaa inaad eelay ideeshid aniga bay leedahay oo hadda aanu guur baanan gelinba haa soo leeyahay waana dib ku gursado oo magaran saadaani ay la gelin dagaal iyo buuqaas oo waxaan rabaa inuu jacaylkeen ka hadlaya haye waxa gabadha waxa la jacayl waxaaba jacayl ka sii daran ba dagaalka laakiin waxa la lahayd marku dagaalku dago inaad guur kala tilaado ninka soo aqoon ku waxba ii faahfaahin anigu soo faahfaahin ma lahaa taas laakiin haddii aan ka codsado ayadoo muusig lahayn bal codkaagina nagu maqashiishid bay ugu horreeya maxay leedahay heesto dulmanow dalkaagii iyo dunyadii daryeel waan ma haystaan imi kala dayoban ilbaa loogu dowgalay haye heesku waa talan mararna way noogu dambaysay baafo wallaahi waay waa aad baan u faahfaahsanahay waye abdu ma santahay anabay iyo jacaysha markay inaad salaanta halka naga ka faa'iideysanay fursada wallahi madama tirif nadra Djibouti tahay waxaan salaamayaa reer Djibouti oo dhan Soomaalida oo dhan waxa Soomaaliga ku aalo dhamaan salaamayaa gaar ahaan waxaan salaamayaa arurteeda iyo adeegayda iyo saxaabteeda oo dhan iyo adiga iyo sagal iyo adiga baafaa fanaaniinta Soomaaliyeed abwaankii heeska lahaa
أبو كرمادنا وسلام يا وأنا صاحبنا هاي روح السلام يا كلمها هيدي قومال ورسك لقى هذا دي والله يا دان قصوف صاحبتي وقعوا قارب يبقى عنا يبافوا وحاكولي لابدك وبنبان سلامي أنا تراهي وحا سلامي أكوح جان كتب سلامي عفر تمارس ومقراني سعدون قد علي ذكوة فاصل way ana bay waxaan filayaa inta aad salaantay inay maaragtay ay ka gudoomeen iyo inta aad kaaga taqaanaba dabcan ee waxa taa fanaanad iyo taageerayaasha ku salaamayaa dadka adiguna aad iyo aad badan ma soo salaad ana mudan aad baan ku salaamayaa anagana ana Ismaaciil jaamacadeed oo kamid ah fanaaniinta reer Jabuuti laakiin ku sugan magaalada London بدان كله لهاي يا ايد الحيس وما شفت بات هاي ما نودل كاغي تكيس يا دنيا دي دري الوعر ما هاي استانين كلا ديوبا علبا لو تهوك لي دلساني ترمان فارس وحيو بجوك لي بدان كله لهاي تكيا ايد الحيس بما شاك بات هاي وانا ودل كاقي تكيس يا دنيا دي دري الوعر ما هاي استانين كلا ديوبا علبا لو تهوك لي بشهادة كهو هرين dantan sider dahina kaqada dantan sider dahina kaqada wa qudni humo madanay degan wa amdi de mankisi madanay degan wa amdi de mankisi misatur waragi hoda wasigaad ka taashahay misatur waragi hoda wasigaad ka هذا الكهو هرين كان تنسي دير تهينا كقادة كان تنسي دير تهينا كقادة وقو بني حمو مدانا انتقا وعن انتقا وعن دي دي منكسي مدانا انتقا وعن انتقا وعن دي دي منكسي مستور وريقي يهد وسيقات تتعيش هاي garab ayana hay tab yada ihay siyo danti garab ayana hay tab yada ihay siyo dacha ayni muhelay mahalla ku dabida dacha ayni muhelay mahalla ku dabida katko nabat gadiyo isko tumi wagare katko nabat gadiyo garab ayana hay tab yada ihay siyo danti garab ayana hay tab yada ihay siyo dacha ayni muhelay mahalla ku dabida dacha ayni muhelay
محل ابو دبيبه دكو نبا دوبا هديو اسكو دومي وداري دكو نبا دوبا هديو اسكو دومي وداري ادي جنبر واقيو دوادي سوا قرن ادي جنبر واقيو دوادي سوا قرن رفع عيني مو هلين محل ابو دبيبه عيني مو فلين محلك دبيبة أديك أمبر واقيو دوادي سوا قرن يفتح عيني مو فلين محلك دبيبة أديك أمبر واقيو دوادي سوا قرن يفتح عيني مو فلين محلك دبيبة يفتح عيني مو فلين waa tahay baafo waxa la soo gaaray guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha waxaan leenahay intii ismeersatay meherkiina ku gaaray aqalgalkiina inta aqalgashana waxaan leenahay noqdo qoyskii isku waara ubad khair qabana kala hela inta dhalatayna waxaan leenahay noqdo kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca daawadayaal kolley waxaan filayaa baafo maadaama geeska afrika u tahay xilli dambe waqtigan aynu ku jirnay barnaamijka waxaan kugu dhaafayaa dhankayga iyo daawadayaashaba waataa sidaas ay sagal mustafa xasan nuur baa sheegtay maadaama geeska afrika iminka ay waqti dambe u tahay waxaan jeclahay qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeenna inaan fursad siino dadka soo jeeda ee yurub iyo qaaradda amerika iyo meel walba ay dunida ka joogaan waan isku soo laaban doonaa waxaana idinkaga tegayaa heestan ila daawada So girl, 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 so gir
وطاهي هالكا أدولي إنه غلا سعطان نهوة تيفيغا عالميغا يونيفرزال استوديسا مغالا دا لندن يدو برامش كينا سميزيكا يسلامان هالكيسي نووسي سعودان أيام وحان جعلاي مركنا إنان أجلعنو حقا تلفون دا أو داوذياشا إيغو إنتا بدن لسو حريران برامش كان ميزيكا يسلامها وجعل إنه هالكا كسلامان أهل دو دا أسحابتو دا يولي با تدكا سيدا غاركا أجعلين أن أسوق بتو تلفونك أقولي هلو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف سؤال لسؤال لندن إبراهيم عمر بافي واكو سلامي وكا قدومي مقا عاق مركورة أيان علي إسماعيل أيان أدباد ما سنتهاي أيان ياد عشان هالكا كسلان تودو كفا إذي السنة يا برامشكا ولا المركو أقوه الرسورة هالكا محانج ألا إنان كسلامي ولا بذي ذي والد هو يسهر حاج عينك يا أبا علي إسماعيل ولا لدي منى علي إسماعيل مريم علي إسماعيل محمد علي إسماعيل إسماعيل علي إسماعيل يوسف هنا حسن وحن كلو أنت أو كل نوع المجال لا تورنتو هدنك كندا وحن كلو هل كان كسلام يا جبر أن آد وجعله يقدر أو كل نوع كينيا لول محمد علي صاحب وحن لي وانك سلام يا حبرتي قديجة حاجي أدري كنسي أدرك داود كل أهل ذي قرابة ذي المال والبيكون لين أدونك دافع هذا أدنو وانك سلام إبراهيم aad baad u maasantahay inaga nimid la mid ayaan ku soo gudbinaynaa aad baad u maasantahay daawadayaal halka aad wali nagala socotaana waa TV ga Universal iyo wali baa barnaamijkii Music iyo Salaamaha barnaamijkan Music iyo Salaamaha waxa inoo fududeysay shirkada Yusra Luza oo fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta qadka xiga hello hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah magaca walaal nima adar aan igu cali نعيم عذر نعيم عذر واتها نعيم عذر كسوال لسا نيروبي كينيا احنو مالين يا حلقان اينا دين تاهي السقد الدحي والله بيتو وانكي هابين نمو كينيا واقرت نعيم يا دعشان لك كسلا انت ما دو تاني ديسو مرك اغري بحان جعلان انت كسلامو ان ابراهيم مر يحاس كيسا ام القيري بيبي بيسا ان marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo in gabar saaxiibaday oo baby ku dhashay London oo la dhaho asli Umar oo dhawaan gabar ku dhashay iyo waxaan kale inta ka salaamayaa hooyaday muumina arurteeda asxaabteeda oo London wada joogto aligaan waxaan ku salaamayaa aad baad u mahadsantahay nicim anagana mid lamid ayaan ku soo gudbinaynaa dabcan saacadda London waxay tilmaamaysaa 10:00 habeenimo oo daqiiqado la iyadoo kiyana iminkan nicim anagala hadlaysana saqdi dhaxe daqiiqada yar un ay ka dhimantahay halkani waa studio-ha magaalada London barnaamijkan waa barnaamijkii Music iyo Salaamaha qaybtii hore barnaamijka waxa ila daadineysay sagal Mustafa Xasan Nuur oo dabcan xilligan waqti dambe u tahay Soomaaliland oo ku sugnay magaalada Hargeysa waxaan jeclaa intaanan qadadka telefoonka aan qaadan bal inaan markana aan soo qabto hees uu ku luqeyo fanaanka weyn Qoomaal
وتهي تاسان وجود بعد كي معنا قمال يولي بهشتي دبع سنة برامج كوي على قب قادني مركنا عن فرصة سينو حاجة تلفون هذا يولي بع قد كوجوري هلاو أنا أكمل قف كاسي وكجوي هدي هدوني سينات برامج كارلس وحديدو دبع عن تلفون كشاشة ضيو كم مقدا سيدو كلا واحد تكس مسجد هذا نقص ودري كرتا قرال هذا هالكاسي ذي كم مقدا ذي كوكو المرسين كرا رياضة أفرتا يونيف تبديدنا قرال كاجا ستوصى هذا حوار كدون تا قرال كاجا أو سيس عنا يا شاشة دشيدا ولي واحد نجلس عطانا هو استوديوها مجال هذا لندن يو برامج كي ميوزك يا سلامها هلاو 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 السلام عليكم وعليكم السلام ما قاعد يمرك هرولل معي وعبد الغني على اسمان أبو سلامي إبراهيم عبد الغني سيدنا يا تكسو هلا سا إن ما حد كذا قاعد نسا برامج عبد الغني وهذا كيف هاي السنة ما يقول له حكى سؤال لي بريستول حكى سؤال لي بريستول سيدنا كمان يوم كسلام كنا إبراهيم بريستول ما ترى ها بريستول واته وياه بريستول إن عبد الغني جعشان على كسل أنت ما دوت هني ليش يا هاكم هذاين الأوتانيو قبل أن أدر واحد أو لغة روسية فرادي ذي هذا الصوت في مجال المكتشف أو قبل ده مجال الله خدواني إيد علي هذي ملك روسيا اللي يرادو بشير علي حسين وحن لا يهم بليو واتها وحن كل هذا كان هم بليك الأودري يا ويل قبل أو قبل ده مجال نيام من العيان أو كوا عطل جلي عن مغلي نوروي أيضاً أو العكس دخل حسابي وحنا يا إذا كان عم بليو يو حن كل هذا كسلام يا هو يبي يعطيه يو ولا له دمان أنت عبد كان عايش من غير نسون يوم تسمع له تقول له بتجون وتأذ بدو ما سنتاي عبد غني وينجنا ونكو سلام الناس إذا أذ برامش كوه غيب قادتنا وكلمة علينا مركلة قد كحيل نجعلها مركلة هنا سوق بتها هلاو هلاو السلام عليكم وعليكم السلام ما جا عاجي يالك جوكتيد waxaan leedahay mulki aadan dadnu waxaan joogaa London waa tahay mulki ku soo dhow barnaamijka waxaan rabaa hambalyo aroos inaan inta qadiro hayma warqadad ka aqrinaysa mise dushad ka xifisantaa may me dushan ka aqrinaa waa tahay mulki soo koob waxaan rabaa walaalkay Cabdishakuur Xasan Garuun oo Norway ku nool iyo xaskiisa oo ku nool Zealand Aasha Abdullahi Aashiree oo meelkooda ka dhacay magaalada Muqdisho aan rabaa hambalyo inaan u dirno anagoo family badan ah haya adiga soo koobay marka أعمل رير على الدامي يرير حسن قرون يرير سجال قرون يرير دوفا قرون وحررنا حنبليو لأن أنا ضرنا عبد الشكور حسن قرون والله يقان عريش هاي يا جميل حسن قرون يو أديك حتى دافع واي واي ما سنت أنا قال أنا قدرت أدب ما سنت بالبدو وأنت أدب ما سنت هاي ملكي إن نجنا مد لم يضيعن وجود بيننا عدد أدقوا أتسلنتي إن هل كاد نجلس عطانا هو استوديو مجال هذا لندن بل قد كحجة هلاو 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 وأنت قف كاسي واي مغل واي طبعا حلقة يا باي إنه تلفونك وكجاي برامج كا ميوزك يا سلامها سدان هرو وشجبة وحينوف وذي سي ان يسرى لوزا او فديغيدو ياهي مغالدا دبي ا دلكا سوتغا اماراتكا عربتا يدو لاما كلنا اي كوليداهي دنيدا دعلاديدا ان قدك خيغا هلو السلام عليكم وعليكم السلام مغاولل ولال وحل دها رحمه رحمه الكيك سوليسا وحاسه صاحب لي ولا على عين لندن واتا رحمه يا دعشان الكيك كسلنت اي ولال مصورته خندون ان والد في اخسلامي هو يدي إن أنا تضمن معرفي تلفون خصوصا هاد اليوم حي ذي أو أذكر أود البيتينك ولا عشرة إياه ذلك هي كان على السلام يا دهاي مرتفرة يا قرتي لكن والد كان مهمة إن صو مرتفرة من صوص العام صومها ها دي وقفوا لببدي وحلقة يا بادوتك قارن والد كود وصل مالين صومها مرتفرة أنا قاعد ويسوي السلام يا دمان تين إن حي ذي ذي إن تضبطنا عن حسن المبعوث نواتشرا نتين وعن اللاوي أنتي عطك على تقانة دمان وحلقية بقى إنا تسي سلامي كثير دمان هاي إيه إن شاء الله ويدي ساسر ودي سعام بلغي لك هاتي عيد اسمت تقانة بس ويدي ساسر واتقاد بوضو ما سنتهي أن مركنا أن وعن جعلها قد كحيقة بل إنا ويرو هدي قف وكجر هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام ماقا عاقي هلك الجوكت ولال حاوي يحي ولال حاوي يحي هلك كسوال ليس حاوة وحان كهر ابنتون
Edmonton oo qoyiga London ah waa taa xawaa adigu ka faa'iideysanaya halkan ka salaamaysa maad u tahay nideenaysa walaalo waxa u tahay niyeynaya maha maxamed oo ku aqal gashay Yemen magacad maha maha muna maha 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 haye maha maxamed sharif iliyad iyo sayigeeda ha iyo sayigeeda aweys haye aweys cabdi xabiib waan garteen waxaa tahniyo u wada diraya xaawe yaxye zahra nuur xamiida zakariya dunio intaas oo ingiriiska iyo kala joogaan ethiopia waa gartay yaa kale taniya iyo jahaan iyo hiba iyo aniisa iyo ma intaas oo dirayaan waa taxan filayaaas iyo gaarsiisiin way ku maqlayaan haddii daawanayaan haddii kalena cidda maqlaysa ayaa gaarsiin doonta aad baad u mahadsan tahay innagana mid lamid ayaan u dirayna dadkaad adigu aad u dirtay waxay noo soo socotaa hees uu ku luuqeynayo fanaanka weyn ee cabdidiini laakiin waxaan jeclahay inaan qaato qadka telefoonka xiga halow asalaamu calaykum baafa waalaykum salaam magacaa walaal magacay waxaa la yihahda saare xasan daud waad saare halkay kasoo hadlaysaa London walaal London saara ayaad jeceshahan aan halka uga taaniyeysan baad us ama salaanta walaal waxaan halkan taxniyad uga dirayaa gabadheeda oo la guursaday xana cabdi iyo odaygeeda la yihahdo cumar siciid marka dhammaan waxaan salaamayaa oo kale anoo fursadda ka faa'iideysanaya dhammaan reerow siciid oo jooga hargeysa London iyo America waata waxaan filayaa reerow siciid inay ku maqlayaan dambaalkaagana ay daawanayaan amba ay dhegeysanayaan aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka gunti iyo gabagabadii ayaa lasoo gaaray dabcan wuxuu inoo soo bilowday 9:00 habeennimo iyadoo iminka 10:00 ay 10 daqiiqo ay sii dhaaftay intaanan barnaamijka aan ka bixinna waxaan sidaan hore ibin ku sheegay waxaa inoo soo socota hees uu ku luuqeynayo fanaanka weyn cabdidiini oo aan idiin soo gudbin doono goor dhow laakiin aan qaato telefoonka ugu dambeeya halow halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waxaad tahay qofkii ugu dambeeyey magacaaga walaal waxaa layla musa xasan waxaan salaamayaa sheega salaama layla ayaa tiri magacaaga halkee joogtaa layla walaal waxaan joogaa lendon waan kasaa hadlaya walaal haya layla yaa markaad jeceshahay inaad u hambalyeysa ma aad salaanta waxaan u hambalyeynayaa maxamed faatix xawil arooskiisa ka dhacay magaalada shafal ee madanka ingiriiska waa gartay yaa kale waxaan hambalyeynayaa imaan fileyla muse xasan friyaad muse xasan iyo caruurteed iyo odageeda khadijo muse xasan iyo caruurteed iyo odageeda khadijo maxamed jaama sen maxamed jaama dhammaanreer maxamed jaama aan dhammaanna muse xasan oo dhan waxaanu leenahay kuwii isku dhawaaday isku waara inaa ka dhigo aamiin ayaan leenahay inagana leyla aada baad u mahadsan tahay leyla waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka musica iyo salaamaha igala qayb qaata caawa iyadoo saacadda Londonna xilligii aan hawada isku macsalaameynay lasoo gaaray inkastoo habeennimada khamiista ee jimcuhu ay soo gelayso barnaamijka si aan idinkugu soo gudbin doono taas oo fursad dheeraad idiin siin doono in aan xagga telefoonada iyo weliba xagga dalabaadkiina heesahaba aad uga faa'iideysan doontaan inta soo hadashay caawa aada bay u mahadsan yihiin inta kiiwa ku jirta ee farsamayaqaanadu ay dhegta iigu sheegayaan in dad aad u fara badan ay qad ku jiraanna waxaan ka raali garaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan qaybaha soo socda barnaamijkayga inta isku soo daysay oo usoo geli waayeen iyagana waxaan leeyahay isku soo daya mar kale barnaamijkana waad ka qayb qaadan doontiin inta emailada soo dirtay ama qoraalada text messageada iyaguna dabcan waxaan filayaa inay ka arkeen xagga hoose barnaamijkana waxaa inoo fududeysay Yusra Luza waxaan mahad gaar ah u celinayaa Sagal Mustafa Xasan Nuur oo barnaamijka qaybtii hore igala qayb qaadatay AJ iyo Cabdiqani Ba oo xagga farsamada iyona inoo fadhiyey iyo weliba soo saaraha barnaamijka tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa Cabdidiin iyo weliba Hasti Cusbeyd ee dhowaan uu soo qaaday nabadgelyo.
عشو أكا هم قطبوني كقار الليلة بقار الليلة Ah
madness.